kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa soomaaliya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa maanta ka qabsoontay qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi doorashadan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta afisiyoni halkaasi oo lagu doortay dhowr xubnood oo ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya balqaabkii doorashadan ay u dhacday iyo waxyaabaha aadka loo hadalhayo inta xubnood oo la doortay iyo weliba tirada guud ee waxaa weeye xubnahan aqalka sare ee gobollada waqooyi ku matala ayaan qaybtan ku eegi doonaa nuur ayaa dhinacayga bidix fadhiya isaga ayaan wax ka weydiin doonaa nuurow uga horreyn soo dhowow bal waxaa horta noogu bilowdaa somalilan meeqo xubnood ama gobollada waqooyi meeqo xubnood ba aqalka sare baarlamaanka soomaaliya ku leeyihin horta gobollada waa xagaleeda somalilan aada baa umaadsan tahay dhammaan daawadayaasheena waa salaamaynaa ugu horeyn waxaan u hambalyeynaynaa senatarada cusub ee maaragtay ku guuleystay tartankii adkaa ee maanta lagu galay magaalada muqdisho gaar ahaana xerada afisiyoni ama tendhada afisiyoni halkaasi oo doorashadu ay ka dhacaysay anuma wata laakiin waxaa soo baxay rag badan oo dad iyo gabdho maaragtay caana inkastoo maaragtay raggu ay caan qaybo ay jiraan marka dad la garanayo oo qaarkood tayo badan lagu tuhmayo dadka soomaaliyeed aragtida waa lagu kala duwanaan karaa oo waa lala taageeri karaa waa laga soo maaragtay la dhaleeli karaa laakiin dad badan oo maaragtay soomaalida dhexeeda caanka ayaa kusoo baxay aqalka sare marka lix xubnood ayaa maanta la doortay lixdaa xubnood marka si guud waa ugu hambalyeynaynaa waxaana leenahay guushiin waa guul soomaaliyeed waxaana rajeynaynaa in aada wax ka bedeli doontaan aqalka sare iyo qaabshaqeedkiisa isla markaasina matalaadaba aad u muujin doontaan dadka soomaaliyeed ee aad ku matalaysaan guudahaanleeyihiin maanta lix baa la doortay marka waxaa harsan shan xubnood doorashadu marka maqaab gacantaaga ahayd mise sanduuqiiba ahayd horta doorashadu soomaaliya inta badan gacantaag hadda ma jiro doorashadu waa qarsoodi wey sanduuq baa meel la dhigayaa sanduuqaas marka cod qarsoodi ah yaa lagu ridayaa oo qofka warqad baa la siinayaa soo codaynaya marka xagga dambe ayuu kusoo maaragtay qofku isagu markaa u codaynayo ayuu kusoo qorayaa kadibna sanduuqii warqadii oo lalaaban oo sanduuqii ku ridayaa doorashadan aqalka sare ee soomaaliya marka la yidhaahdo waxaa dooranaya dowlad goboleedyada baarlamaanadooda yaa dooranaya shanta dowlad goboleed ee soomaaliya koonfurteeda ka jira waxay leeyihiin shan dowlad goboleed shan baarlamaan ayay leeyihin aqalka hoose marka somalilan iyada xaaladeedu maadaama ay gooni tahay maamul goboleedyada soomaaliya ka mid ahoo somalilan maanta lagu xisaabinayana uusan jirin somalilan ay dowlad gooni u taagan oo iyadu 1991 ilaa abtunaba 30 sano laga jooga tidhi annagu gooni baa u taagannahay oo dowlad jamhuuriyeed madax bannaan baa nahay tidhi ay halkaa joogto waxaa jira dad somalilan asal ahaan kasoo jeeda laakiin iyagu midnimadii iyo weli jamhuuriyadii soomaaliya weli iyagu kusii qanacsan marka dadkaasi waa inay matalaad helaan oo ay saameyn ama saami ay ku yeeshaan siyaasadda soomaaliya dadkaasi marka 11 xubnood ayay ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka maadaama aqalka sare uu yahay maratay 4 inkastoo wax lagu kordhiyo hadda waa dhaweyd sida aan qiyaasayo oo dhowr xubnood oo gobolka banaadir ka imanaysa lagu kordhiyey mar dhexdeer ahayd haddana xubnihii hore 54 xubnood ba ahayn 54 xubnood marka waxaa loo qaybinayaa goboleedyada iyo maaragtay somalilan oo iyadana xaalad gaara markaasi ku jirta marka dowlad goboleedyada kale qaar 11 bay leeyihiin qaar baa ka yaro 8 xubnood leh waa siyaasaha hadda jubbaland oo kale 8 xubnood oo 4 la doortay 4 weli dhiman tahay ayay leedahay somalilan 11 kaa xubnood ayay leedahay marka aqalka sare 11 kaas waa 6 baa maanta marka yaa la doortay yaa doortay marka 13 xubnood baana maanta tartanka yaa ka qayb galay kursi bay 3 xubnood u tartamayeen kuraasta kalena min 2 xubnood yaa u tartamaya marka 13 xubnood 6 xubnood baa yaa laga rabay inay soo baxaan 6diina way soo baxeen dadkan marka maadaama oo aysan baarlamaan doorta lahayn waxaa lasoo ururiyey odayaal dhaqameed
odayaal dhaqameed odayaashi saxiixayaasha ka mid ahaa ee Soomaaliland xaggooda ka soo jeeday iyo dad kale oo lagu caawiyo iyagoo ay keensadeen 4 iyo dad aan qiyaasaya 9 xubnood inay ahaayeen mise 4 iyo 3 xubnood hadda labada tir ma kala sixi karo laakiin dad oo 4 iyo dhowr xubnood oo laakiin odayaal ah oo rag iyo dumar bay isugu jiraan laakiin dad badan yaa dooranayay yaa dooranayay ragaasi marka iyo dadkaasi maanta doorashada sameeynaya codaynta sameeynaya horta qaar badan oo kamid caawimaad bay dalbanayeen markii doorashada waa runta markii doorashada socotay qaar badan oo kamid ma fahansaneen sida wax loo dooranayo waa runa marka caawimaad bay gudiga hebel baan wakiishay inuu caawiyaan maqliye ha marka gudiga maart commissionka ee Somaliland ayaa waxay ku codsanayeen markay miiska tagaan inay caawimaad loo sameeyo gudiguna waxay shuruud kaga xidhayeen inaan hubin aan commissionka ahayn balse ergada kamida in uu qof ka maart caawimaad u baahan inuu yiraahdo hebel baan rabaa inuu caawiyo hebel baa marka usoo kacaya kaasa marka odaygii markaas yaa caawinaya marka dad badan dadka qaar badan oo kamidi ma aysan aad u fahansanayn waxay u ekaayeen dad hadda aad yahay doorashada ku hor leedahay marka dadkaas aad doortay dad waa tan uru maasan tahay bal xubnahan la doortay iyo waxa weeye sida ay u kala saameyn badan yihiin waa lix xubnood baa tir xubnahan noo kala sheeg iyo dadkii xitaa la tartamay hadii la eego waxa weeye saameynta ay lahayd aad u maasan tahay dadkan hadda la doortay laba xubnood xukuumadda ka tirsan yihiin laba xubnood aad iyo aad xukuumadda hadda jirtay maxamed xuseen roble iyo ka tirsan yihiin iyo ka tirsan yihiin waa laba wasiir dadka intiisa kalena waa dad aqoon yahano markaasi u badan waxaa ka mid ah Cabdixaash Cabdullaahi oo ugu horeeyo oo aad loo garanayo oo gudoomiyihii hore aqalka sare maanta isagu maartay qaybta oo hadana ka sii yahay gudoomiyaha waa 4 sano la soo dhaafay iyo wali hadda bilooyinkii meesha shudda lagu joogay marka Cabdixaash Cabdullaahi waa kursiga koowaad buu ku soo baxay kursiga labaad waxaa ku soo baxay nin la yiraahdo Saalax Axmed Jaamac oo wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya hadda waxa lagu xasuustaa irgooyinkii maamul goboleedyada iyo kalmad talida dadka faafay doorashooyinka iyo khilaafyadii aad iyo aad gudoomiyaha ha waliba arinta galmudug oo kale aad buu maaragtay aad iyo aad uga dhex muuqan jiray si fiican marka Saalax waa ninkaas dastuurka waxa la tartamay gudoomiyihii hore maxkamadda sare Ibrahim Iile ninkii farmaajo daari aad iyo aad yaa la tartamay si fiican marka ninkaas waa ka guuleystay ninkani Saalax baa la yiraahdaa waxa uu shalay khudbadiisa marka uu soo jeedinayay uu aad dhalil ugu jeediyay habka matalada Somaliland ee magaalada Muqdisho ama magaalada Xamar ee taalay inay maaragtay aynan ahayn mid saxa marka waxa uu shalay khudbadiisa ku sheegay inuu wax badan ka qaban doono oo ka bedeli doono matalada markaasi ee Somaliland ee dawladda federaalka Soomaaliya waa sugeynaa marka waxa uu bal u qaban doono ila xogaali waxa ay sheegayaan oo hadda soo baxaya Saalax inuu u tartami doono mar kale aqalka sare doomiyaha aqalka sare oo Cabdixaash ku ciriiri doono isaga marka waxa dhici karta in waxa weeye sida loo dhigay oo lagu tumeeyo in xagga nabadiyana loo bujiraato ma maaha marka Cabdixaash loo qowracayo marka Cabdixaash aad iyo aad ayaa madama soo baxo halka wax laga qowmay xagga loo fadhiisaa marka Saalax waxay u badan tahay inuu u tartamo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya kursiga saddexaad waxaa ku soo baxay nin aad caan Soomaalida dhexdeeda aad iyo aad waxa la yiraahdaa professor Cabdi Ismaaciil Soomaadka aad buu rabaa kursiga shalay waliba nin baa wuxuu lahaa wuxuu yiri mushaarkayga aanan halka dhadhaminin yaa waxa weeye deeq waxbarasho wuu sheegay laakiin waxaan maleeyaa kursi jacaylka yaa ma siyaasi ballan qaaday oo ballanti ka soo baxa inta badan laba lama barto loogama baran siyaasiyiintu marka hore ballan aad u qurux badan bay sheegayaan laakiin marka dambe ballantii gadaal bay ka fashilmaan wax muusa ugu fiicnaa ragga tartamay muusa waxaan qabtayna garan maayo waxaan qaban doonaa ilaahay baa ugu ilaahay waa nin marka hal ragga hortu dhaama hal diidow aad iyo aad marka ninkaasi waa ninka runtii wuxuu cadaystay wuxuu waxaan qabtayna garan maayo waxaan qaban doonana ilaahay baa ilaahay baa buuran moogi marka ninkaasi wax ballan oo qaado oo maanta lagu xisaabtamayo hadaan idin dhaweyn dayuuri kale doorto aad iyo aad siyaasiin sawaradu marka ay tarta kugu jiraan si fiican waxa runta iska sheegama fiican sida muuso kale runta sheegan aad iyo aad way fiican tahay si fiican marka
لكن عبد اسماعيل سواتر ما دام ان الشرعي وحو كدا واجي نن وين او ما ركتي بعد وحبرشدنا اد ما ركتي عان وها مده 30 سنه كبدن وما ركتي كوسو جري وحبرشدا جامعه واوين ادونك لا يقانو او جامعه مينيسوتا اي جامعه كوتا لمارتي كونفر افريكا اي ما ركتي ومعلم كا وحان رجينينا ان وبلن قاديده وبحي او شيغي قيبه كميدن فرين دونا اسو ده فرينين marka professor kan waxa iyadana lagu xusuustaa waa ragii maxwayna farmaaj aadka u soo jeeday gudoomiyaha gudiga anshaxa ee doorashada khilaafaad muha ma kormeertada iyo anshaxa xilliga doorashada xilligii madaxweynaha Soomaaliya la dooranay maxamed abdullahi farmaajo markii doorashadu dhamaateena waxa aad lagu xusuustaa inuu yiri maasha musuqmaasuq baahsan ayaa ka dhacay warar xal soo baxay waxa ilaa isaga laftiisu lacag u bixiyay lacag qeybiri ali ha lacag uu badnaa aadiyan laakiin annaga ma ogin laakiin waa saxaafad sheegay aadiyan iyagu qayb ka mid ay sheegayeen aad iyo aad waxa kale oo la walaala Ahmed Ismaaciil Samatar oo isagana 2012kii u tartamay madaxweynaha Soomaaliya kadibna ku guuldareystay kadibna Soomaaliland iska xadiriyay xagaara wuxuu ka weeyay kaasna xagaara halkaasna xisbiga kulmaye aad iyo aad ayuu ku darmaday waan isagii Allah u naxariistay professor Cali Khalif Galay aad iyo aad ayaa waxay wadeen tabliiq siyaasadeed waagi dambe aad iyo aad marka tabliiq siyaasadeed Cali waa dhintay isagii inuu sii wadiyay in kale rooy marka Cabdi Ismaaciil Samatar waxay walaalayeen ninka Ahmed aad iyo aad Ismaaciil Samatar isna professor kursiga afraad waxa ku soo baxay nin aan isagana ka Soomaalida dhexdeeda aad iyo aad wariyay waayay ugu dambeysay saddex sano ugu dambeysay aad iyo aad isaga la hollin way waa saas waxa la yiraahdaa waa nin wasiir oo wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa la yiraahdaa Ismaan Abubakar Dube aad iyo aad waa professor waa nin ma aragtay wasiirka warfaafinta hadda aad iyo aad waa nin wali 4 sano ugu dambeysay aad u soo caan baxay waxa aad loogu xasuustaa oo hindi magaalada balad xaq يحلي بالصبح على 3 الظهر يحل هذاك يحلي دك هيك سوى قدام وقلب كيو بدل قلب كيو بدل صح حلو هذا جري وحي 3 الصبح اذان كوره بلا هذا سدو ودني شاقه رجع نيجا اديغا سكن عمليان لين وا وا سو بخي اديات او ما ركتي وليبا حبها قريب كلي حقت كوغي دبه ورفافنت حقت كولس كوغي سياسديس حقت دي نود عوين نود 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 هذا وحلي نود ينا لدقال وحلا وين لقش سببتو وحا مدام وزيك ورفافينتا اوها إن مدام عوين قرال لدي يويحي سلقا بهيو تيفيقا تيفيقا مكحدا لبقى مدام تيفيقا مكحدا وحا دبي وحاوي مراع عوال ميقا كرسيقا نهد وكفر دي ننكي اوضي اي كفر دي ايا دبي اللي ترتمي اذي يال ninkaasi marka waninka hore ku fadhiyay waninka hore kursiga ku fadhiyay ayaa hadda dib loo tartamay dawladdu marka waxa la yiri xalay ugu dambeeyay filaa Soomaaliya looga yiri ninka odayga waxa la rumaysan yahay in aad loo soo bushkareeyay dibna markaas in lagu garaaco oo dib u haro ay ma aragtay filaa Soomaaliya qorsheeynaysay laakiin dib waa soo baxay wana ka xubna ka tirsan nabad iyo nolol oo si weyn sida Cali Yara kale ugu hambalyeynaya kursiga shanaad gabar baa ku soo baxday waxa lagu magacaabaa Leila Ahmed Ismaaciil gabadhaas aniga aqoon hore umalihi haddii umaan lahayn laakiin kulliiba waa gabadh maaragtay Soomaaliyeed ee goboladaasi Soomaaliland kasoo jeeda aad iyo aad kursiga lixaad ee maanta la doortay waxa ku soo baxay nin lagu magacaabo Bilal Idris Abdullahi aad iyo aad Bilal isagana aniga aqoon hore aad iyo aad oo shakhsi umalahayn aad iyo aad laakiin isagana waa nin maaragtay odaya oo isagana maaragtay kamid dadkaasi maanta u tartamay kursigaasi lixda xubnood waa shan nin iyo hal dumar shan rag iyo hal dumar lixda xubnood oo عبد الحاشي عبد الله صالح احمد جامع بروفيسور عبد اسماعيل سمتر اسمان بكر دبي ليلى احمد اسماعيل iyo بلال ادريس عبد الله لحظة حبنود ayaa maanta ku soo baxay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan xildhibaanada matalayay inta soo hadhayna uma inay shan tahayna adu kulli bari way shanta hadda soo hadhayna bari way u badan tahay aad dooma santa noro anuma inta hadda ugu inkaareed baa hadhay warbixinta bal ergooyinkii maanta dooranay hadalhayn badan baa jirta hay rag badan oo wada rumbirin baa la arkay arun marbaan horta inta waxaan soo bixin ka hor anoo leefo daawanaya nin shaashada hor maran u maleynayo inuu garweyn oo madow lahaa oo isriiba malaha dadka meesha oo meesha ka shakiyeen malaha garmo baa ahayn baashu maray ahayd bal meesha baad ergadi aad baa loo hadalayaa sawirro badan la soo bandhigaya muuso meel fadhiyo telefoon daawanayana wuxuu gaab xaal lahaa oo daawanaya oo muusa ayaa waxaan saddex xaray bixin baa ka dhalatay doorashada maanta gadaasi saddex xaray bixinood baa ka dhalatay
ربحنت كوباد وحل يدي مو صيابي مو صيابي ربحنت عفر بيكون غني زاداز واده مو صيابي ربحنت ماركتي كسب بحذي بحي وارونا ربحنت الله بعد بحوي ماشي شباب بحبو دوت اللي وراء مذنب الله اللي رضو عفقي يموكتي قيسا وضحي رمع كوفيد يقار حسوح الدان قار ربحنت صدحات أذياد وحين نقونا يسا وحيا هيدا ربحنت صدحات أولي روعة أولي ميدي الروعة الروعة أي واحد دورتك أذياد ربحنت أفراد وحيا هيد وخذوا شكا قريعة جيزينا قعشة معي الرجل ازددية رجل ازددية هل كان وحوية كهلانة وحوية دورتين وحوية دورتين وبيحة دلاء وبيحة سوى وجيس اللي قررين يحسي ما ينعوا هرجيزك عشي زو عاد وجهي ذا لو فهمي سو وجهي ذا لو فهمي اذيات افك ماسك بو خدي وجهينا ماسك بو خدي هذا اني اني مارت عجبا كرتان بهاليسا نيو انا ملي وحو يريو لهايو وا غرض با كيريد وقيرني انت لو دمر كان ماسك كلي بو ويو قال وينو عاد بو انت نا كخدي ويا كاكو فيو نقوم مذي كوفي هذا هو ماسك ورقو فيو نقوم أرجع ور ماسك بحدية ور إلى هاي ور ترقي يقبلني ما أنت عدلت هذا قبل أو قبلها ورنا ما بدناه دور حبيعة هاي وارونا أنا لو حبنا وابا صح هي أذو هذا وبدنا عشان وح كير بيعة قبلها ماشي كتير واحد ورني أذيات قبله مركي يجي عادي بس كهاي أنا ده ما يسن وح برب الله يموين أذيات حقه ذا كم تشري وارونا رقو ضيع شقار لفت هذا يجي سك عادي أذيات بتشري واسع لكن رقو حد شري يجي وسده هذا ب ماشي وحكة لو بدري أذيات هدفيري قفك ولا يرني يا هبل هبل بل لورنا يا موكتة وارونه برا يوسف إبراهيم زواج على الله يا موكتة أذيات مرك برا وعطى الله ماسك صاحرة مرك عاجي سوكان لي يرني يا ما وارونه مرك أروح حاس ويدي ملاها رجعنا مرجع يكلا قرتين واساس فجأة سقرينا يا ملاها مرجع يكلا عن قوة وارونه مرجع المرجع ولا جرن لها المرجع ولا جرن موكتة وارونه وكل كليرة أنا بدون هبل هبل مرجع ليرة أذيات اللي هادو عفك صاحي دي هادو والبو موقتي مقعيس ولا قرني ولا قرني اذي ولا قرني حاسي مرحبا عدو يحتاج المقعيك القرتين انا مقعيك القرتين وارن معقول باس ورقلا اذي وتسالة هادي اذي قبر يوسف إبراهيم ونبضونا على هيد انا قررت عبد الرشيد يوسف إبراهيم اذي ونبضونا اذي مركا السيدة سأتكو سوا ماركتي عفك انا كوكر ستسور كاقر اذي الله قرن مركا ارنتا سي قار كمي سميين رونتينا wuxuu xalay soo barbardhigay doorashada Soomaaliland ka dhacday habkii kuyuuga loo galay ee dadku wajiga furayeen ee doorashada Soomaaliland ee Muqdisho ka dhacday sida loo wajiga loo sida wajiga loo qarsaday macnaha iyada lafteeda ayaa soo barbardhigay marka halkaas uu wax maraya maaragtay xildhibaanaduna waa soo baxeen waxaan leenahay hambalyo maaragtay xildhibaanadaasi kuwa kale ee maaragtay soo socdana iyagana guul baa u rajaynayna ragan marka waa rag intooda badan hadda siyaasadda kala marka la yiraado ninka la yiraado professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa nin maaragtay isagu aad uga soo horjeeda nabad iyo nolol Cabdi Farmaajo balan qadiidiisa waxa kamid ah in jaamacado oo maaragtay laba arday oo magaalooyin kamid ah kuwa Soomaaliland oo scholarship ismushaarkiisa ka siin doono magaalooyin dhinaca konfurta ku yaala oo dhowr oo Kismaayo iyo Garowe ay kamid yihiin iyo Muqdisho ay kamid yihiin inuu hal arday ومشارك كيس سكولرشيب وقصة ما يندونه وحاو الشيغي إنو سنشاق التقاهين ويهي نين متلاد إنو مدى صوماليات ومتليو متلاد دبا قصة ما يهربا وحاو الشيغي إنو لقالكو فلان هايستو وحاو الشيغي لقالها مشاركة وقادن دونه إنو أرضي داسي سكولرشيب وكو قين دونه يساو سن كوبياء كعبي دون سن كعبي دون مركا نيكاس وانين حقاسي آدقا سهور تشيدا صالح او كره waxa lagu xaqlinayaa siyaasadiisa dhinaca madaxweynaha iyo maaraynta nabad iyo nolol abukar dubbe kolkii hore nabad iyo nolol baa lagu ogaa laakiin hadda waxay u badan tahay in dhinaca raisul nabad iyo nolol shaqada jirta macna ha iyo xaqda wasaaraha hadda oo yahay bay aad ugu badan tahay abd xaash abdullahi oo kale iyadana waa ognahay oo muran kama taagna xubnaha iyagu markaasi aan la ogeyn meesha ay siyaasadoodu tahay waa xubnahan kale ee sida gabadha iyo maartii diriis oo kale iyagana maartii dad aad loo ogyahay ma aha marka xubnahaas soo bax
وحقك هذا ما سيه هي نور داود يال أنت سين كسر قبل قبلنا قدر كنا عن كل أغنية دور الشدي ما أنت كده عديم قال هذا مضيشة جرهان تندى أفيزيوني الود دورنا يي قار كم إذا حبناها قبله وقوي كم تلي يا برمانك أقل كسر إيه سوماليا تاني كلنا بصاحب يال وحنا نكون دافين أساسي نبتقيه.